runtii waxaan ka midnahay waalidiinta iskuulka in badan oo ka mid ah dadka halkan fadhiyana aada moodid inaan wasix ugaalsannahay. Iskuulkuna sida la sheegay wuxuu ku yaalaa meel aada xiriir u ah, shaqo aad iyo aada muhiim u ah buu bulshada u hayaa. Sida la adligeed maanta oo qayb ahaan dhulkii waxbarashadaas lagu fikin lahaa la helay oo dadka muxsiniinta qaar ay noogu yabeehaan, waxaan dadka kale inta kale ka rajaynaynaa ummaddu in iskuulkaas laga qayb qaato dhismihiisa iyo ballaarintiisa, laguna garab istaago maamulka iskuulka iyo inta waxbarashada qiimeysa intaba lagu garab istaago. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa oo aad iyo aad uga rajaynaynaa in iskuulkaas sidii loo ballaarin lahaa ama culayska ka haysta ee macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardada intaba in laga qayb qaato oo runtii aan la fududaysan. Iskuulkaasi ama iskuullada kale ama magaaladaba horumarinteeda tacliinta, waxaan dareensannahay iskuulka magaalada tan Gaalkacyo heerarkeeda waxbarashada iyo dadkii xilligeedii soo joogay waa laga sheekeeyey. Iskuulladeeda iyo dadka iskuullada waxaan dareensannahay inay mataqaanaa magac ay ku lahaan jireen xilligii dowladdii iyo waxbarashada iyo maqaamka ay ku jiri jireen, in marka halkaa laga sii wado oo la hanto oo sidii ilaan waxa weeye gobol gobol iyo tartan iyo waxbaa jira, laakiin waxbarashada gobolkan in aada iyo aada loo qiimeeyo loona tixgeliyo. Khaasatan maanta fadhigan ay noogu yeereen qolada macalimiinta iyo iskuulka Xaaji Cali Biixi in la tixgeliyo codsigooda, iskuulkaasna laga qayb qaato ballaarintiisa, waalidiinta ardada iyo macalimiintana culayskaas laga qaado. Waan ka codsanaynaa waalidiinta dadka halkan fadhiya oo ka soo qayb gala shirka.